bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal meelba joogtaan si walba muuqaalkayga idiin soo gaarayaba ku soo dhawaada qodobada warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee magaalada jowhar warka waxaa idinla socodsiinaya haddii ebeweyne uu ka raalli noqdo anigoo ah maxamed yaasiin mahdi maxamed deeqalfa qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya oo la wareegtay markab raashin ah oo kaga yimid dowladda turkiga oo lagu talagalay dadka danyarta tartanka kooxaha warbaahinta city f m oo maraya heer gabagaba ah wasiirka amniga puntland oo sheegay inay isoo afjari doonaan dagaalada ay kula jiraan al-shabaab iyo daacish al-shabaab oo sheegtay in ay soo xirtay ku dhawaad 15 oday oo ku sugnaa degmada xarardheer ee gobolka mudug al-sunna oo sheegtay in ay ciidamo kala dhex dhigeen maleeshiyadii ku dagaalamayay deegaano u dhexeeya galgaduud iyo hiiraan wasiir dowlaha amniga puntland oo maanta loo dhaariyay xilka cusub oo u magacaabay madaxweynaha puntland tartanka qur-aan akhriska warbaahinta city f m oo si habsami le uga soconaya xarunta idaacadda city f m ee magaalada jowhar qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba warka africa cable t v mar kale waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah maxamed yaasiin maadi maxamed eeqalfa